بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معاي هو أحمد محمد علمي كسر هذا يوتيوب قناة علم أونلاين أكاديمي. بعدين وليك قد تجينا كورس كني مانجير الأكاونتينغ. and وحين استعمالنا بوجا ليدا دو جاريسون مانجير الأكاونتينغ كم إذا بوقت وقفي عن وحين مرينا chapter 5 وين مانت بلابي نهدي لايكا ديغو إن دبان بحن سولي قلني أفر شابتر هوري ومهيمة شابتر هذا لمان تدحلو الباك وضع دحية إن مركا مانت هدي لايكا ديغو بحن إيجينا وحكا دوان وحي هوري و كمي دا مانجمنت توليس كا فور ديسيشن ميكين كا وي بحن سوصو سو إيجني هدي يقول مانجير أكاونتكو inuu yahay managerisku accounting-ka ay u baahan yihiin inay ku shaqeystaan si ay u sameeyaan planning, controlling iyo decision making. Sidaan soo sheegay waxa weeye cashirkeena maanta waa cashirka koowaad ee chapter 5. Chapter 5 wuxuu ka hadlayaa cost, volume, profit, saddex arrimood relationship-ka ka dhexeeya cost-ka iyo volume-ka iyo profit-ka, saddexdaa wax relationship iskooda maxaa ka dhexeeya. Koska waynu garanaynaa waa alaabada waxay nagu joogto ama fixed iyo variable cost kale isku darno. Volume waa activity-ga, macnaa quantity-ga aynu iibinayno sales-keena. Profit-na waxa weeye faa'iidada. Saddexdaas relationship-kooda ka dhexeeya ayaynu ku eegaynaa si gaara. Haddii la ka dhigo chapter-kan marka aynu dhammaystirno, waxaynu ku baran doonaa ama aynu gaadhayna ujeedooyinkan. Explain how changes in activity affect contribution margin and net operating income. Waxaynu sharixi doonaa sida marka ay isbedelka activity-gu sida iyo contribution margin-ku iyo net operating income-ka sida ay yani saddexda arrimood wax ka dhexeeya. Change in activity, isbedelka activity-ga, that means volume-ka uu u saameynayo contribution margin-ki iyo net operating income-ki. Prepare and interpret cost, volume, profit, CBV, graph and profit. Labadaana way ku baran doonaa labada graph, profit graph-ka iyo cost, volume, profit kaas graphiskooda sida loo sameynayo. Use the contribution margin ratio. Waxaan isticmaali doonaa contribution margin ratio. Dabcan chapter 2 bayn ku soo baranay cost types of costs, noyadi costs ka cost behavior ski chapter 2 ayaa aad ugu horanay waxay tahay contribution margin. Marka waxaan isticmaalnaa contribution margin ka to compute sales soo saarno ratio da change in its contribution margin and net operating income resulting from change in for sales volume. Waxa aad ku arkaynaa wa farabadiin ilaa iyo sagaal item ama sagaal objective ama sagaal arrimood bay insha Allah ku eegi doonaa chapter 5. Cost, volume, profit waxa loo soo gaabiyaa CBV analysis helps managers make many important decisions. Cost, volume, profit ama CBV analysis waxay ka caawinaysaa managers inay sameeyaan important decisions such as what products and services to offer. Maxaa laga ganacsanayaa product iyo service-ka laga ganacsanayaa, maxaynu ka ganacsanaa ko, what price to charge, qiimaha aynu ku dalacayno waynu ku iibinayno, what marketing strategy to use, waa maxay marketing strategy aynu isticmaalayna, and what cost structure, maxay tahay cost structure-ka to maintain aynu ku shaqeynayna marka. Okay, it is primary purpose is to estimate how profits are affected by the following five factors. Ujeedada koowaad ee laga leeyahay CBV analysis-ku waxa weeye in aynu estimate garayno sida profit-ka ay u saameynayaan arrimahani. Maxaa ka mid ah arrimaha profit-ka saameeya? Your selling price, your sales volume, your unit variable cost, your total fixed cost, your mix of products sold. Intaas waa saameyn waxay ku leeyihiin profit-keena. Marka sida aynu estimate garayno saameynta ay ku yeelanayaan profit-keena ayaynu eegnaa. Laakiin waxaa ka horreysa to simplify CBV calculations, intaana CBV calculations-ka sida aynu ugu fududaato, sida aynu ugu fududaato CBV analysis-kani. Managers typically adopt the following assumptions. Waa inay ninka managers-ka ay assumptions-ka soo socda waa inay raacaan. Yeah,
with respect to these factors marka investment factors assumption waxay ku soo qaadinaa waxa Soomaali waxyaalahan ayin assume gareynaa inay jiro markay rabno inaynu hawlahan ka shaqeyno CPV analysis ka waxaan assume gareynaynaa selling price is constant inuu qiimuhu yahay waxaan isbedelay dana we know like prices ku hadii ko they go up down depending on other factors demand supply waxaan noo aad ku xiriin laakiin markaynu CPV analysis ka shaqeynayno waxaan ka soo qaadinaa inuu price wey stable wax degan oo aan isbedelin the price of product or service will not change as volume change waxaan ka soo qaadinaa in price ka alaabada ama service ku inaanu isbedelin as volume change marka volume keenu isbedelo sales volume quantity ka aynu iibinayna hadeen wax badan iibino hadeen wax yar iibino intaba inaanu price ku dhaqdhaqaaqayna halkiisa uu yahay oo marka aynu ku shaqeynayno maxay CPV analysis ayaa kale aan assume gareyno wax kamid ah costs are linear kharashaadka ama costs ka variable iyo fixed costs ka iyo waxaas marka isku daro inay yihiin linear xariiq toosan that means aan fluctuation sameeyin constant iyaguna ah oo aan isbedbedelin and can be accurately divided waxaa loo qaybin karaa into variable iyo fixed elements waynu chapter key labaad bay ku noqonaysaa mixed costs ka markaynu ku hadlaynay waxaan soo baranay variable cost iyo fixed cost ka marka la isku daro xariiq ay sameynayaan oo marka waxa weeye xariiq toosan ah macnaha da curve maaha wax xariiq toosan bay sameynayaan linear waxa weeye yani proportion ka ay isku mid yahay inta uu inta ay garaysa kacayso ama ay kordhisaba the variable element is constant per unit variable cost ku per unit ku waa constant mana variable waa costs that change with the volume when your volume increases variable cost also increases taas waxa la variable cost sida direct material direct labor ku this are variable costs way laakiin waxaan ku soo qaadinaa per unit inta gelisa unit kiba variable cost ku ina iyaguna tahay constant the fixed element is constant fixed cost ka iyaduna qaybta fixed cost ka laana costs kiba waxay u qaybsamayaan variable iyo fixed labaduna waxay ka qayb qaadanayaan production key marka the fixed element ka kale fixed ka ina is constant isla isma bedelayo in total hal isugu isma bedelimayo over the entire relevant range ka marka la eego relevant range ka marka inuu ka hadlayno chapter 2 ayuu soo aragnay in costs ku hadiyo goor ay yani ila capacity ga ay ku shaqeynayso shirkadu inaan isbedelin misal hadii capacity gu kordho waxa laga yaabaa fixed cost in capacity ga hadii inay kordho marka oo ay step up sameeyso kor u kacdo marka misal hadii aad warehouse ku shaqeysanaysay warehouse kaasi rent kiis isbedelmayso laakiin hadii warehouse ka buuxsamo waxaad u baahantay another warehouse markaas aad dibadna step up sameeyaysa fixed cost chapter 2 gii arrimahan aad la xiriiraa in multi product companies shirkadaha soo saara multi product macna laba saddex afar shan product soo saara the mix isku jirka of products ka sold of remains constant iyana waxaan ka soo qaadanay inaan isbedbedelin hadii shirkadu yani hal item wax ka badan soo saarto laba item saddex item afar item soo saartana in mix kodaasi habka ay u qasan yihiin loo soo saarayaan inay constant yihiin marka waxyaala badan baa constant ah when we are going to deal with or use cost volume proof analysis waxyaalahaas selling price waa constant variable cost per unit waa constant fixed cost ku yeedal fixed cost total ahaan waa constant oo la relevant range ka multi product company ga mixed products ku iyagu waa constant while these assumptions may be violated in practice ye waxa dhici karta in assumptions kan la violate gareeyo practice ahaan marka la practice gareeyno actual ka arrimahaasi marka qaar ku waa violation baa lagu sameeyaa macnaheedu waa wala jiiraya hadii aad laba kulan waa laga dulboodaya the results of CP analysis are often good enough laakiin waa maxay results ka haddana hadii goor CPV analysis ku waa good enough aad bay ugu fiican yihiin to be quite useful inay naga caawiyaan bear habits the greatest manager lies halka wuxuu ujeedaa allahumma salli ala muhammad
هدي ان كوير نقولنا الكا انا حوي هدلا يدو ساسو شيرتو وحوي هو very important ولا استعمال يا ولد ان عشت كده ما انت واسك introduction ان شاء الله تعالى عشر كدنب اي مكان ديتيل وغلي دولنا لكن غودهان ما انت وحن وجهت ناون ان اي عشر كي chapter 5 كي بلونو وحيالي بريليمري غاي هور دعهانا ان كورنو iyo waxa CPV tukay ya assumption iska ka dambeeya iyo ujeedada CPV analysis loo sameeyo insha Allah xarjeenaya inay very interesting noqoto markii hore waxyaalaha waxa doonaysaa inay ku jirno hadda markii hore wax guud un baynu baranayna laakiin hadda si specific la ayay u galeena manager account keenin aan halka noogu joogo assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh